السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد عبد الرحمن المختار. رنتي ماشان محاي سوق اللي سيدن قود. رنتي أخوف بلاد هي دو دوات سنية هاي وأخوف الله كان دوات الله مهير صدق. وحانو بحانا هاي إنا فيديو عن إي شير دريسين دولة هاي كاسيسين مرض مرحبين الفرماجة يقدوم يحن قبل كاوسوب عن كاوسان هنا إنه أرنتي أنا نغفر قليو أنا رنتي حاسكي روحي واش جعلنا هاي رنتي دد جعل سكو سدان هاي رنتي وان سكو كلصان هاي رنتي عدن مع خوف دد جعلو دواتي صن وان هاي خوف والبو أو واحد جعلو أو واحد جعل يا هاي نبكي سقف خوف قصا واحد الرحمة رو رنتي أنا خوف واحد جعل هذا هاي رنتي قبطان قور صماليات واي وهذا إلى حاسكي كدلي هذا إن حاسكي واي رنتي وانا خلصان هاي وين يو خلصان تاي وين يو خنا خلصان تاي مركو حانو بحنا هاي هذا إنا أنا جحريد إنسان كهل لهن إنا عرقنا رنتي مشان شلي دول نمان الله كأني ما أنت واحد دريان لكم إيش هنقوم هاسنو حبسي أنا وش يعني كسوق متي رنتي بحنا بحنا عدد وش خاص كرنا أنا هاي أنا وش خاص كرنا الحمد لله ولي هو وش خاص جري عدنا مش عن حي وسو حريص بحيط هاي نقول بقول هاي حتى كم هذا لاي وحاس أنا كا واحد بحنا كارلا يا نبكى حاستو بحيط هاي sida aniga xurri aan ku heli lahaynay waa dad namaana nahay oo isku kalsoon oo is jecel alxamdulillaah runtii calafka horta qofka bil-aadinka calafka asiga ma hayo calafkana anigana ma hayo alxamdulillaah runtii ilaahay aa mahad iska leh ilaahayna calafkii ka dhigay gabartan walaasheeda ah ruqya cabdullaahi alxamdulillaah waa isku kalsoon nahay وانا جعلنا ان شاء الله يقوان كي عن كتاكنا انو جعل كينا رنتي حد انو كتاكنا هاي وانا اسكو فرح صنا هاي وحانو بحانا انا قد نباتضا نوها سطو انا انا قل سارو رنتي وحانو بحانا هاي دولد انا ارنتي انا كهذا شو قدومي حان قبل كعصب عمل فنش وحان كعصنا انا انا وحانو خبطو شالي دولد نمذي وشالي ماشا انقو عنكي انو كيناي ina hadana lacagtiina gal dhiibo oo baahanahay waa dad iska dhawaataysanahay oo hadana si jecel alxamdulillaah ilaah maadiis waayo qof walbo bilcadin ah jecel wa mari doonaa waanu arki doonaa qof walbo dhibaatadaas mafahanti aniga runtii waa igu dhacday dhibaatadan hadda waxaan u baahanahay aniga sidii aan xaaskiga ani oo biilo lahaay aan ugu shaqaysan lahaay aan u baahanahay lacag ilaa $30,000 gaaraysa lagu leeyahay dollarka maraykanka ah marka aniga lacagtaas qof dhiibi karna ma ihi haddankaas sidan qof oo bixi kara haddana ma ihi oo nolosheena wa cabsanayna haddana waxaan u baahanahay soomaali weyn meel kasta joogaan inay fiidiyoan ii sheer dareeyaan qof walba waxwad leh wax iga qaban karo oo arrintan dowladda igala hadli karo oo dowladda arinta ka bandhigi karo inuu u bandhigo hadalkeena runtii dad jecelna waanahay waa in waanu jeedin alxamdulillaah haddana wiila ilaahay nagu soo biiriyey waa kaas wiilkeena axmedoole yara allah magaciisa axmedoole alxamdulillaah ilaahay owlaadaas iga siiyey dad maantana oo meel qaltay karna ma lihay waa haddan dad maasha allah ilaahay owlaad dhexdeena soo geliyaanahay waxaan u baahanahay sidii aniga xurri aan ku heli lahayn caalamka waxaan ka codsanaynaa inay arrinteena inuu lacagtaana dhibiyada anaka meeshaan dowladnimaana nagu soo gelisa haddan meeshaan xorriyadu mutaasan xabsi camal ku hasan dowladda waxaan ku codsanaynaa inay lacagtaana dhib shar ginadidiisa waanu keen ilaa u naxariisto gudoomiyaa lagu bedel waxaa ka rabnaa inuu lacagtaana walaahi taas waa haddii runta ka hadlno waxay tahay shalay aniga meeshaan waxaan ula keenay dowladnimo
runtii saas tahay ilaa u naxariista markuu jiray soo garab nagu siinayay. Hadda nin garabkeenu waa ka baxay ilaa u naxariista soo garabka ka wada baxay jannada Allaha ka waraabiyo. Hadda aniga waxaan ka hadlayna waxay tahay runtii dad isjecloodi waadasanna waa nahay oo haddana owlaadu ku xariirto owlaadaan ugu xariiro bilaa ilaahay nagu soo kordhayay maqhalluu ah. Caalamka waxaan ku codsanaynaa inay garab na siiyaan oo arrinteen xataa haddii dalkan geyi karaa xataa inay la geeyaan. Waxaan u baahannahay runtii dad cabsanayana waa nahay, meeshaan haddana cabsin waa ugu sii jirnaa. Lacagna ilaa $30,000 oo gaarisa layska rabaa. Waxaan u baahanahay inaa ii sheer gareysiin. Muhiimadeenu waxay tahay inaa ii sheer gareysiin, haddii xataa waxaa ii qaban karin waxay tahay inaa ii sheer gareysid. Adina ilaahay waxawaaye qofku bilaadnimo dhibaateysana adina aa u sheer garaynaysaa dhibaatekaa soo gaarayo walaalkayga walaasheyda ii sheer garaya fidio ninka waraali ah. Haddana waxaan u baahannahay mudan madaxweyne farmaajo, waxaan kaa codsanaynaa inaa garabna siisid oo meeshaan xurii la-aan inagu haasaa hotelkan. Waxaan u baahannahay inaa hotelkan oo lacagta naagala bixiyo oo lacagtooda la siiyo anigana sidii xuri aan ku kala lehna inaa aan helno. Waxaan u baahannahay inshaalli dowladnimo iyo magac dowladeed aan kusoo galno meeshaan anaga socono masoo gelin. Inshaalli dowladdii ina keentay waxaan ka codsanaynaa inay garab siiyaan oo lacagta ilaa $30,000 gaarayso inay taasaan ka codsanaynaa. Waxaan u baahanahay walaalahayga iyo walaasheyda, waxaan u baahanahay inaa ii sheer gareysiin fidioan. Runtii waan ujeediin waxawaaye hadda ebel laba ahaynay, haddana ilaahay saddex oo naga dhigay. Waxaan u baahanahay marka inaa wax noo qabataan oo nooshii sheer gareysaan ninka waraali ah walaalahayga, qof walba oo bilaadin ee dhibaato way ku dhacdaa. Anigana ilaaha naga saaro, inta musana dhibaato ku jirta ilaaha ka saaro. Gudoomiyaha gobolka cusub waxaan fariintan u direynaa gudoomiyaha gobolka cusub, waxaan ka codsanaynaa inuu booskii injineer Giriiso alaab naxariista inuu noo buuxiyo oo lacagtan hotelkan leeyahay inuu naga bixiyo. Runtii waxay tahay shalay aniga meeshaan dowladnimada noola keenay, shalay dowladnimada noola keenay, u baahanahay maanta inaa dowladnimadaas wax noogula qabto oo shalay lacagtan hotelka dowladnimada loo bixinayay. Maanta waxaan u baahanahay inaa dowladnimada loo bixiyo hotelka lacagtiisa oo anigana si waxaan u baahanahay inaa video aan loo share gareysaan, loo share gareeya video muhiimadan waxa tahay inaa loo share gareysaan caalamka oo la wadaagtaan dhibaatada na haasato. Haddana isku kalsoon oo jecel, haddana owlaad ilaahay kusoo biiriyay. Waxaan u baahanahay inaa muhiimadda waxay tahay inaa noo sheer gareysaan oo dowladda naga gaarsiisa anugu madaxweyne farmaajo afsar qaar waxaarna gudoomiyaha gobolka kulli inaana oo naga gaarsiisiin oo baahanahay ninka waraali ah. Aniga waxaan nagu leeyahay lacag $30,000. Hadda muhiimadda waxay taagan tahay inaa sida xuri aan ku heli lahayn inaa caalamka ayadaha kulli meel kasta joogaan naga gaarsiiyaan. Qof walba bilaadin ahaada wax noo qaban kara, wuxuu wax noo qaban karaa fiidiyowaas inuu noo sheer gareeyo. Qof walba bilaadin hadduu wax noo qaban kara, waxaan u baahanahay fiidiyowaas inuu sheer gareeyo. Jacayl soo maray mise jacayl ka saaray waa dareemi karaa oo jacaylku wuxuu yahay. Runtii anaga dad isjeclaan nahay,
runtii aniga waa loo jeedin lahaa, waa cunugeen lagu oon lahaa. Marka cunug yar oo dhulka lagu soo qabto oo hadana waxba ay ma qataayo. Marka meeshaan aniga waxaan usoo gelisay dan ma aniga haddii maanta odhan guriya oo nahay hadii odhan lahay hadii ahaan lahay anay runtii usoo gali lahay. Lakin intii noo sharci garaysay oo ku waasan tihiin waxaa u baahanahay dowladda inaan ay gaarsiisiin masaaciidaha adduunka oo inaan ay gaarsiisiin fiidiyo weyn hay-adaha caalamka inaan ay gaarsiisiin aqoon iisaanka dowladdeenna waxaan ku codsanayaa inaan waxaan nahay dad oo isjecel oo dhammaanayaal ah oo runtii haddana xubiya ahaasini muhiimadda waxay taa qofka haddana xoogaa lagu walaalayga in kooraale ah ii sheer garaya fiidiyogan caalamkana waxaa rabaa inaa ii gaarsiisiin dowladda xukumaha Soomaaliya inaa ii gaarsiisiin madaxweynaha aniga oo raali ah dumiyaha gobolka cusub ii gaarsiin fariintan waxaa isu gelinaa meesha waxay qof oo awlaad ku xiriir nagu ahay oo dumar ku xiriirto maanta qof shaqaysa karna ma yihi inaa ii sheer garaysaan oo dowladda ii gaarsiisaan ubaahanahay mudo madaxweyne farmaajo waxaan u baahanahay inaan caawiso meeshaan oo kurwaatan sannahay shalay meeshaan wacad dowladeeda noola keenay hadin dowladda mudi noola keenay shalay ma haasano mudo madaxweyne farmaajo waxaan kaa codsanaynaa inaan meeshaan wax noo qabatid dowladnimo waxaan noogu qabatid hotelkan lacagteeda naga bixisid sidaa xoriyiin usii leedahay inaad na siisid waxaan kacodsanaynaa unafanish waxaan kaa codsanaynaa hotelkan lacagtiisa shalay ilaa unaxariistay mudaxweyne jiray adina waxaan kaa rabnaa sidoo kale inaad naga dhiibtid lacagtan hotelkan leeyahay shalay dowladnimaa noola keenay hadana shalay noola keenay raali ah ii sheer garee aniga oo raali ah ninka oraale ay waxaan rabaa wadaagtaan caalamka caalamka oo la wadaaga fiidiyoha ninka oraale ah 4 mitir aan ku jiraa runtii waxay tahay danta ihaasta waxaa kamid tahay inaa 4 mitir aan ku jiro oo meel aan lugtiida u dhaqaaji karin meelna lugtiida ma geeyi karin oo laa ibilaa talaahay runta waxay tahay nin walba oo runtaan uu arkaayo inuu indhaha ka daboolan sidii wax noo qaban lahaa inuu raadiyo qof walkiina ahay fiidiyogan ii sheer gareeya ii gaarsiiya mudan madaxweyne farmaajo gudoomiye gobolka cusub ii gaarsiiya una finish ii gaarsiiya fiidiyo hotelkan oo kurwaatan sannahay aan ku xiranahay qof walba oo wax jecel waa dareemi karaa dhibka ihaasto qof walba wax jeclaadoon waa dareemi karaa dhibka ihaasto anay danta igeliisa meeshaan aniga otomaareyso aniga qoftaan walaashiida ah ilaahay calafkayga ka dhigay ma ahan inaan liigu dhawaateeyo runtii shalayna ilaahay garab maye maantana insha allah ilaahay garab iguu sii ilaahay iguu siina ani wax khalad ma sameynin nin walba calafkiisa ana adka hor istaagi karta malahan ani runtii ilaahay calafkii ka dhigay gabartaan walaasheeda weli ani waxaan aqoonsanahay qofka bilaadinka inuu bilaadnimada inuu wax ka saayo
waxaan u baahanahay diiwaan ii sheeg garee aniga waraabi ah. Ilaa dimid wuxuu ku baahanaa adduunkaas uu yahay aakhir nin walbo. Marka waxaan rabaa si muslim igu sheer garee ay ii gaarsiiya mudan madaxweyne farmaajo. Runta waxay tahay qof oo mucalifkii ilaahay ka dhigay ma ahan inay u caasaan inay u dhibaataysaan. Maanta aniga wax alla xaggiisa ku qoreen cid hor istaagi kartaa ma jirin, anina ilaahay xaggiisa waxba igu qornaayeen. Calafkeygana ilaahay ayaa ka dhigay, ma ahan inay u caasaan. Ani waxaan rabaa oo maanta iga baahanahay sidaa garab igu sii lahaadeen, hataa oo haddii wax ay qaban karaan ii sheeg mudan madaxweyne farmaajo gudoomiye gobolka cusub. Waxaan rabaa inaa ii gaarsiisiin video ninka waraali ah. Lacag ilaa $30,000 gaari saaligu leeyahay. Runtii man ka bixi karo hotelkan ebel horaa u cabsanayay. Haddana waxaa tahay lacag laguu sii leeyahay inaa caalamka ila wadaagtaan videoan eedaha meel kasta ii gaarsiiyaa insaanka meel kasta sidii wax laguu qaba lahaayay. Taas igu dadaal ninka waraali ah. Qof walaalkiina ahay igu dadaala sidii ay ugu gaarsiin lahayd adduunka joogaan meel kastay joogaan caalamka. Madaxweyne farmaajo asa khayre waxaan baahanahay inay ii gaarsiisaan gudoomiyaha gobolka cusub Fanish. Intaba ii gaarsiiyay ninka waraali ah. Haddana ani waxaan u baahanahay muhiimadeeda waxay tahay sida ani xuriya aan ku hadli lahay wiil lahaay. Haddana waxaan rabaa inaan video aan ka baxo. Runtii waa ku mahadsantihi intaa ii sheer gareysay si walaaltinimo igu sheer gareeya iyo la wadaaga adduunka caalamka meel kasta joogaan Soomaali. Waxaan u baahanahay inaa ii sheer gareysaan video aan ka waraali ah. Waxaan ka cabsanahay inay caawiso. Waxaan dhibaataysanaa waxay tahay shalay meeshay dowladda geysatay oo u geysay ammaanta ku dhibaataysanahay. Xurii la-aan aan ku ahay 4 mitir aan ku xiranahay. Madaxweyne farmaajo waxaan ka cabsanayaa inay wax iga qabato dowladnimo Soomaalinimo qosolnimo intaba inaa waxay ugu qabato madaxweyne farmaajo gudoomiyaha gobolka cusub inuu Fanish. Waxaan ka codsanayaa gudoomiye inaa waxay iga qabato hotelkan lacagta lagu leeyahay shan waa la iga bixi jiray. Waxaan ka codsanayaa maanta inaa iga bixiso. Qof walba oo mucaalif leh waa dareemi karaa dhibkii haysto arkaa. Waxaan u baahanahay inay caawisaan oo ii sheer gareysaan video. ii sheer gareeya madaxweyne farmaajo ii gaarsiiya gudoomiyaha gobolka cusub inuu ii gaarsiiya. Saar casa qayarna ii gaarsiiya fidigawaan ninka waraali ah. Waa ii jidaa inaan dhibaataysanahay qof walba oo garad leo waxaanahay owlaada. Waxaan u baahanahay inaa ii sheer gareysaan video.
gaarsi walaalmi igu sheegaray anigoo mahadsan. Fiidiyo aan ila wadaaga caawinta. Waa ku mahadsan tihiin. Fiidiyo aan ii sheegaray. Waa sida muhiimadda waxay tahay inaa sida xurriyadeena ku heli lahayn ubaahanahay. Waxaan u baahanahay inaan noo sheer garaysaan fiidigoan inka waraalay amaalaheega. Hadda aniga fiidigo kuma dheeraa karo. Runtii mahadsan. Aniga mar labaad mar saddexaad waxaan usoo galaya waxay tahay danta ahaaso awgeeda usoo galayaa. Marka walaalaheega waxaa muhiimadii ay taalo waxay tahay waxaase u dhaceen lama dhaho waxwalba xag ilaahay ku qoran yihiin. Baahanahay in ay caawisaan oo wax iga qabataan oo madaxweyne farmaajo ii gaarsiisaan inuu lacagtaa naga dhiibo iswasaha casar khayre inuu lacagtaa naga dhiibo gaarsiiya. Gudoomiyaha gobolka cusub ama finish waxaan ku codsanaynaa gudoomiye waxaan ka codsanaynaa garab na siisid oo lacagtan ama naga bixisid oo hotelkan uu leeyahay $30,000 ah. Ishaar garee walaalahayga ii sheer garee anigoo mahadsan qoraaliya igu sheer garee fiidigoan caalamka wala wadaaga fiidigoan dad oo nabaanyaad isjeclaannahay oo haddana dhibaataysan waa isku kalsoonnahay runtii waxay tahay haddan dad walaad ahaasana nahay ilaahay wiil oo boqolood na siiyey dad oo maanta oo meel kaltay karna malihi dad isxumay karna malihi dad walaalaa nahay oo haddan si kale oo si soomaaliya isku jeclaadeen si muslimnimo ah mafahanta haddana shalay aniga go-aankaani oo dhahnay waa isjecelnahay oo adle isku dhima doonaa wax walba oo dhaco iska maarno dad isjeclaanahay inankan waxaan rabnaa inaa nagu caawisaan sidii soomaalinimo iyo bilaadnimo iyo muslimnimo intii adduunka la jooga walaal layahay intii oo adduunka joogta qof qabo kartaa aakhir nin walba tiisa haasato inakan waa maasantii walaalahay ii sharab darayaan fiidiyoan aadaa u maasantihiin ayadaa adduunka waxaan ka codsanaynaa inayna caawiyaan oo xuriya ina siiyaan sida xuriya aan ku heli lahaanay xuriya mahaasano 4 meter oo ku codannahay runtii 30 kun oo lacag oon waan nagu leeyahay dad hore waa cabsanaayana waanahay waa dad cabsanaayana waanahay banaankan xuriya aan ku marano runtii lacagna waa nagu leeyahay. Fiidiyoan ii sheer garaya walaalahayga walaalahayga ii sheer garaya fiidiyoan inka waa mahadsan adduunka meel kastaa joogtaan ii sheer garaya dal iyo dibidba fiidiyoan ila wadaaga caalamka adduunka arrinteena u bandhiga qof walaaliinaanahay fiidiyoan caalamka u bandhiga sidii aniga waxa noola qaban lahay oo noola caabi lahay oo garab noola sii lahay intaas haddii nagu samaystaaba ku mahadsantaa walaalkeyga sidaasaaba wax noogu qabatay adoo mahadsan walaalkeyga iyo walaasheeda adoo mahadsan.
sidaqaba waxaan ugu qabatay fiidiyo muhiimadu waxay tahay adoo dad noo gaarsiisid oo dadkii wax noo tari lahay oo noo caawi lahaa. Fiidiyo aan noo sheer gareeya muhiimadeenu waa taas, sida dad oo na caawiyo Soomaali waa la helayaa adduunka meel kastay joogaan. Fiidiyo aan noo sheer gareeya dal iyo dibid ba meeshaa joogtiyaan igu sheer gareeya insha allah. Ilaahay na khayrka ilaahay unu waafajiyo nin walba oo khayr lehna ilaahay khayrkiisa alaa wasaalo. Anigana waa ku mahadsantihiin oo fiidiyo aan noo sheer gareysaan. Aniga oo odonta dandii sheeg waxay tahay qofka sida oo ilaahay calafkiisa ku sahalo waa loo caawiyaa ma loo diido. Ani runtii waxay tahay inaa igu caawisaan qofkaan walaashiina walaasheena ah runtii ilaahay calafkii ka dhigay. Runtii waxaan waxaa kulishay calaf waaye, haddana calafkii oo ilaahay ka dhigay, haddana ilaahay owlaad iga siiyey, meelaa ku xumeeyay ma taagnay, meelaa ugu tagay ma taagnay. Haddana waxaa rabaa inaa igu caawisaan oo garab igu siisaan oo caalamka ula wadaagtaan dhibaatadeena, caalamkana ula wadaagtaan fiidiyogeena, usoo bandhigtaan sidaan dhibaataysana waan ujeedaan, sidaa xorri la'aan sidii markii ilaa hadataan aniga meelaa ku xirnaayo. Muhiimadda waxay tahay inaan fiidiyaan noo sheer gareysaan oo caalamka ula wadaagtaan walaaliga inagoo maasan. Nooshaar kare dowlad waxaa ku codsanay lacagtaana gadiidsan meeshaaneydi dowlad nimaana u keenay haddana waxaan rabaasto lacagta anika meeshaan shan anika miska imaan dowlada anikeenta dowladdana lacagtaana gadiidi gudoomiyaha kolka badan jirta waxaa ku codsanay inu lacagtaana gadiiyo irikoo maansan irikan nuu gadisiiyo. Intiin walaalaheega meesha ugu baxeena fiidiyo aan intii noo sheer gareysay walaalaheegana ah waa ku mahadsantihiin. Intii waxa noo qabatayna waa ku mahadsanyihiin nin walba oo qabashada waxay tahay adoo ii sheer gareysay runtii ila wadaagtay dowladda iyo runtii caalamka. Taasaa buu waxa noogu qabatay aan ku mahadsantaa adeena walaalkeyga oo waqtina ugu bixisay aadaa ugu mahadsantihiin. Muhiimadda waxay tahay inaan noo sheer gareysaan fiidiyowaan oo caalamka adduunka meel walba bandhigtaan dhibaatada na haasato. Nin walba bilaadin dhibaato way qabsataa waan ka baxaa insha allah khayr aan idin rajaynaynaa. Ku mahadsantiin walaalaheeda sidaasna ugu bixeenaa fiidiyowaan oo maasan.